السلام عليكم ورحمة الله وبركاته هبين وعنا ورس الصحيب بيال ملك استوى دوني ذكا شكتان كسر وادا عاوي عياري ورك قدن بيكو بدعك بانو صغا دا دونا يو وروا وين ايانو عاو صغا دا دونا ورقيسي دا اسبين او وحكا قراي ارينتي حالي مدريد اي هوغانكا الو وريجين ايو خلط كي حالي لشيق ايو ان مدريد او فار عاوين ايو ايانو عاو صغا دا دونا وان كوبان ديك دونا برنامج كينا كان كامرنا هوريالا دا وين اقارات ديروب ايانو عاو العيار ايو ولبا العيار حالي بانو كشاكي دونا كاليب سيجير كورسكي تاريخي وانو يقدونا ايو عمامدا نغطورة محاد عمامدا نغرب كوغو هايزتان نوغو تورس فراو كنو سارا چنل غصعابا يسيو دو هشتان وقت كستي ساعات كستا معلومات كو قدن بايه كمال داريغا هاوي مراكسان بارند الله يرير عمامد كو تورو يا باريان دادك خار قفورتا كو كعسن دادك خار نحالك اوكي اوكي بو يا دادك خار قفورتا كو كعسن دادك خار وحا كو ترتيا غايب aan ooy albaabkii xariga ku jirtay dadka qaar aan ooy albaabkii xariga ku jirtaa halka dadka qaar ay cumadanayaan ya bal caawiyo ciyaar baan igu doonaa cumada iska tuurso subscribe noo saar channel kasta aad weeshaan waqti kasta iyo saacad kasta macluumaad kugu dambeeyay kamal daariga habeen wanaagsan baan leeyahay asxaabay meel kasta oo dunida ka joogtaano bal caawiyo ciyaar baan igu doonaa kulayla liiga dad badan baa ka taagan madrid baa hoggaankii qabatay cumada in waa lagu soo tuuray niman shaqo rabaatiin anigu noon shaqo u diyaara inaan tiyan waan arkay ya nina safilo ku wareeraya nina sidda buu garaacaya ma kala oo yaani safilo ku xadag waan ogahay laakiin marka aad rabto inaad champions noqoto waa inaad garaacda kugu dhigto badan waa inaad ma garaaci kartaa marka isfurdamis sagaashku isfurdamine madrid xaalina hadana kaambiya dambe lagu gaaray oo qaybkooda gool waayay ayaa dal isfurdami hadii aad isfurdamin karto yaani habeenka aad gool u baahan tahay hadii hatta ramos uu gool ku dhalin karo meel baad u socotaa sida barcelona oo kala ma ahan hadii messi indhaha taago oo bredo indhaha taago oo suarez indhaha taago oo yacni gool dhalin waayeen ciyaartooda gool ma dhalinayaan waa in barca ay ku dayataa sida man city oo kale ya waa in cashir ka barataa barcelona maxaa laga rabaa sidii sanadka hore city baa laga rabay city lagu magasaan isku dayo ordayeen fursad waxay city baa haysatay oo halkoo dhibcood meelaha bay ku haysatay hoggaanko wayna u dagaalamayaan waxay badiyeen city waxaa la yiri inta badi la yiraahday way badiyeen hata waxaa jira habeen leicester city ay la ciyaarayaan iyagoo gool ah uu goolkii la waayey kabtoonka bari banaanka ka turay markaabaan dareemay in ma sitimaal u socoto markaabaan dareemay in ma sitimaal u socoto waa in habeenka adigu aad u socoto champions waa inaad isfurdaamisaa waa inaad xalisaa kamina soo baxay darbad meesha ka tumay goolkii meesha ku dhaliyay marka real madrid baa hadda qorshahaas laga arkayaa labada markaad u fiiriso madrid baa laga arkayaa isfurdaamineysa hal laba gool bay ku badiyeen ramos baa goor dhaliyay inkastoo ramos uu dhaawacmay xalay laakiin dhaawaciisu mid daran maahan baa madrid aad ugu farxay taageerashadu sababtoo jilibka loo malaynayaa dhaawaca hadduu jilibka la qatar ku gali noqon lahaa ramos goor uu dhaliyay waxaanu noqday ninka ugu goolasha badan difaac taariikhda kubadda cagta la liga benzema gool dhaliyay benzema goolkiisa gacantu buu ku khaatima la leeyahay laakiin var okay gool uu yiri waxaa jirtay gool uu dhaliyay ciyaartoyga adnan jonasay oo manchester u ciyaari jiray goolkan waxa la yiri gool maahan banaanka laga toogtay reer barcelona waxay saa macquul maahan bay yiraahdeen saan waa cadaalad darro weyn bay yiraahdeen oo waxaan waa cadaalad darro weyn gool baad habeen kabinkii valencia diideen oo real madrid laga dhaliyay xalna goolka banaanka laga toogtay ma diideen bay yiraahdeen waxaanu cadaalad darro u ragnaa barcelona arrinkaas dood badan bay ka qabtaa oo ay kaga doodayaan marka haddaba maanta dooda baa jirta oo ku aadan labada dhinac baa jira ramos hadda dhaawaciisa ma darna baa leeyahay jamhuurta madrid aad buu ugu faraxsan yihiin libaaxa leerta jiifa xataa markuu baxay madrid oo isfurdaamiyeen oo waxa waa militaayo waa la keenay sidiiba yacyacyac iska dhaheen wayna badiyeen ciyaarta nimankaas ha runtiis baa ahayd bikay way adag tahay nimankii madrid ah in la celiyo ama vaarka ku badiyaan ama qababaca ku badiyaan ama caadi ha u guulaystaan way adag tahay madridata in laga badiyo xilli ciyaareedka ama ay kurto way adag tahay sidaas waxaa yiri mataqaanaa bikay baa yiri malaha wuu saxsanaa baa leeyay bikay hadalkiisa way daran way adag tahay waa in la celiyo dad badan hal barashada ma gambar ka dhigtay gambarkii waa ka khasaaray ya laakiin siteeg wuxuu arkaa vaarkaba inuu yahay qaarna in lagu fiiriyo ciyaarooda qaarna aan lagu fiirin macnuhu wuxuu leeyay anaga noolama fiiriya xataa markaan khalad ku helno laakiin waa loo fiiriya madrid buu leeyahayo waxbaa lagu siiyaa anigu wuxuu leeyahay yaa wixii kulankii habeen dhaweed ka dhacay wax kama dhihi karuu leeyahay yaa qof walban wuxuu ka hadlayaa wixii dhacay ayuu ka hadlayaa qof walbana go-aankiisa uu leeyahay ninka layiraahdo odayga kan sitena yaa balse annagu keliya waxaan muhiimsan buu inaan badino waxaa noo muhiimsan inaan guulaysano ayaa noo muhiimsan buu leeyahay wax kale ma jiro wax kale kama dhahay uu leeyahay vaarka madrid garabka siinaya laakiin waxa hadalkiisa laga dareemayaa in madrid uu vaarka garab uu siinayo laakiin iyagu aanu garab lagu siinin midataa waliba waxaa ka hadlay arrintataa waxaa aad ugu hadlay arrintataa legend hore oo barcelona ciyaari jiray yiraahdo Toni Ferreira Toni Ferreira wuxuu leeyahay mataqaanaa waa raadi director ka kooxda barcelona wuxuu leeyahay mataqaanaa waxaanu waa qiyaano cad weeyaan buu madrid baan garab lagu siinayaa waan fahansanahay uu leeyahay madrid waxay ka xanaaqsan tahay 12 kiisan ugu dambeeyey la liiga barcelona 8 jeer oo kamid bay qaaday sababtaba lagu cadhoonayaa miya madrid cunaa barcelona wuxuu leeyahay waan dareensanahay anaga sababta madrid var garabka u siinay waxaa la diiday horyaalka inay qaado kooxda barcelona sababtoo iyaga ayaa la liiga xukumaya uu leeyahay oo muddo dheer iska haysta waan dareemayaa carada varka ka dhalanaysa waan dareemayaa uu leeyahay 12 kiisan lasoo dhaafay baan 8 horyaal qaadnay uu leeyahay waan dareemayaa marka in lagu jiifanayo varka uu madrid garab siinay uu leeyahay
سيدان يقول أنا وما لحظة دي قاعد تقول ورهبي والبع عن بدن ما فار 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 بدلين ورمي عاد وبدي يقول إن نقدر يبر برشلونة مرة بدن نقدر يقول إيه هبين كسان عاد وقول يسنه ورمح وان أقرن ورجوش حلو جران كمان كوك قول يسنه ما واحد كهلا يسنه استيل فار هبين كسب حلا فار مدريد وعمام هذا بدلين تنيكا كان برشلونة ليجنت يعني دارته وعجرو ولا يهاي وحن وعد على دروين أول اللي كسر عنايا يا مرك أدرك تقولين لبدي يا رسول في سيد مدريد أكون فكتي كلك فلنسيو جول ديدي اي كلك حالي جول ديدي سيدا يكون فكتي مركه دارك لبدي يا رسول في مدريد يكون فكتي مركه دارك تو اسم ديز مدريد ايام مركه لكو فكرت هدي لبدي ابي لا سو دافاي مدريد اي كوفي ويسي او فار غرب لو سيو لاي مركه انا ما كفايسو ورجس سبورت با سو بودي عداله دربي كشيغنين برشلونه فار مالو سندي مالو وخا لاي غرسوره سندي 2013 للي كفريستي وخي ما تقانا ضمان غرسورياش للليغا 900 كيلو وخي تاغر وين مدريد marka laga reebo 10 oo barcelona taagirta hadalkaas barcelona uu garsooraha ku hadlay aad buu nijiray ya aad yaa barcelona uu nijiray hadaba sports wuxuu soo bandhigayaa caaw muqaalkan wuxuu leeyahay varku waa labo real madrid waxay ku heshaa barcelona waxay ku weysaa bal u fiirso leeyo goolkan benzema gacanta cad buu xal ku dhuftay leeyin gol bana leeyir golka uu dhaliyay bal u fiirso leeyir messi garabkuusna ku qaatay golka waa la diiday ciyaar super cup ka atletico madrid ku dhalay baa super cup ki saudi ga lagu ciyaaray golkan messi wuxuu ka dhaliyay atletico madrid inta saa ku qaatay ayaa u dhaliyay waxa leeyay waxay madrid ku heleysa gol oo benzema golkiisa lagu asignay waa far messi waa lagu diiday bal leeyay golka barca waa lagu diiday macna waxay taageeyeen cadaalad darow weyn baa halka taala ya marka la liiga dood badan baa taalo ya sanadkan waa sanad runtii aad iyo aad looga yaabay la liiga min lixdan iyo waxa la haysta shan dhibcood baa la haysta laakiin madrid ayaa markaas fursad haysta hadii horealka sidan ku dhamaado madrid ayaa champions ah barcelona fursad ayaa gacantida ka bixiyay sababtoo ilma yar rosafil sevilla ku kor ku fayaan waxa ma shaqo maratid sevilla maxay tahay dhagaa gal amaa maxay tahay wariyay sevilla ku kor wareereysa war adigu waa xitaa qiyaana kubadi waa inaad kuulista habeenkaaga muhiimka ah waa inaad badin kartaa ya marka waa ka la ligi hoganka madrid baa hayso barcelona si qaadi karto realka waa in madrid qoftaa mar waxaan leeyahay madrid la arkay inay ku fikirto xataa jared bike ma amsana reina messi hal su'aal weydiniya wariyalina messi yow buuq iyo qabba meel aan iska dhigno oo waa kuwa ku hoganka la liga haya marta messi farta buu ku taagay wuxuu leeyahay wariyal madrid buu leeyahay oo messi waxa uu ku tusiya hadda cid ah hoganka la liga sababtoo sawirkan waxa laga qaaday messi maalo gol dhan u dhahay saafarta dhahay maanta wuxuu timaamaya ishaartu bixin waxay tahay wariyaha hoganka la liga yahaya ريال بوكولا هي ميسي ماركا لا ليغ بريهان دادكو برشلونه وي خندونيان يا اديكا سوكر يود الغاتا نين خوغ لي حاجه ودماتاي يا مدريد وحي حالي عديسي اني ماركا لا بحسن كرتو يا ماركا برشلونه وحي لين فار با وحانو ك... ود هوشان ودا مدريد با غرب لا سينيا بي لين برشلونه وركود ماركا لا سو كوبو انغرو وانا لوغ ديدا جول كو انا وا لوغ سيا ليفول دبال دي جديد بو دعي لكن ليفول سدح وي بكو دبال دي كرتا وا ان عاو مان سيتي اي كوفتا ام برجاكش ما لاغا بديو kadib liverpool arbaacada uu dabaldegay horeelka premier league crystal palace markay garaacan weyga labaad wuxuu yahay waa in liverpool waa in man city caawa ay kuftaa kadib liverpool ay badisa habeenka arbaacada crystal palace kadib man city ay kuftaa habeenka khamiista chelsea iyadoo aan ciyaar liverpool habeenka khamiista oo ciyaarta chelsea iyo man city daawanayaan hadii man city ay kuftaa habeenka habeenka iyagoo ciyaar liverpool dabaldegi doonaan weyga saddexaadna wuxuu yahay in ay cadawgooda city gurigooda ku dabaldegaan sidee ku dhici kartaa mid ah waa in city ay caawa badisa crystal palace na laga badiyo liverpool ay adkaata سيتي اي كبلسا لتشيلسي كبلسا كدي اتحاد بيكون دبال ديك دونان كخدو كبدا عقت ليفربول وسد رقاب او يكون دبال ديك كران ويان كو كاي لمبا اد با لوغو لوغا يا با يايو اسغو حدا سودن عيارد ليغا تو بركا ايو مانتا كفيعيا مانشستر ارسنال ايتو ترام كو ودوريا marka laga tagal wadan balaay buyaani ya oo city liverpool marka laga tagu yaani lixda sare saddex asa ka fiican ninka liraado lambad waan sanadkiisu ugu horeeyay premier league weeyaan waliba sadan ciyaar uu ciyaaray marka lambad oo ilmaha yar watay timori waxa adduunyo ku dhaqay waa la yadi gaalo weyn ku tiisnika waa shaqaysanaya horyaalkiisana uu qaadi karaa marka waa kaayo nimankiina xal uu ku feen nimankana way guuleysteenoo waxa uu leeyahay ninka liraado Gary Neville ayaa ka hadlaya xaaladda kooxda Arsenal wuxuu leeyahay Arsenal shan waa wax aan macquul ahayn buu leeyahay in Michael Arteta uu hagaajiyo uu ku xal halka sameeyo ilaa ay ka kastuur Arsenal difaac shub ah oo qatar badan waa in la badalo Luis Mustafi iyo Socrates waa kuwaas difaacida falka kooxda joogu leeyahay Sancho wali Manchester baa doonaysa warka gudbeen waxay caawin leeyeen todobaadka in Sancho kaad la galiyay waxa ka dhigantay ninka inuu kasoo tagay Dortmund oo ku biiray kooxda kubadda cagta ee Manchester United wali waxa hadda todobaadkan director kooxda ayaa wuxuu ma taqaanaa waxaan ka baxay uu sanadkan inuu Sancho lumino
بل سوى أي تضاد كان كيت كإجلين وقولين أيق وحيلين وحن وقولنا نسينم ويانا ما حن فصحينه بل سمر والبوح الله ملين يا سنة كان إنه مستني كي خالد كرتون برناردو لينو قول هاي أرسنال مدرسنا أيق قرامدو كم غنان دورا بلا هي يا تسوى كده أنت أرسنال إن قول هاي دقدق إلى سورة كتور سنة إنه قرامدو كم غنان والله ملين يا مرك أرسنال حالة درم باهي ستة هدبا هدي مدرسنا قول هاي دقدق مغنان يا أرسنال هو حلقة يابا إن برنامج كسوقة برنامج ك حالا هدك دقوه وقلالين هدر عيارتو لسوري كرام إياد السوق حرانيا وين يقول هاي لسوري كان وحلقة يابين خاطن جوهار جوهار تلكور كيس مكات فيه سو وانين وين لكن بريان وفلو حتى كوح دي سبان لباتري نغتك برسوغو ريكور كيس بريمليك التاريخ وانين وين وانين كبريمليك سو دفاع لي شبغي سب بقول سديتي أفر كران وانين كإقلان عياري تواد شان كران وانين كلاو بريمليك خاضي لابك سأفر جولد لو جولد سخاتي وكل شيء تقوف في عم بريمليك يحطي كدا كون السنة تقوف بريمليك وقوف في عنا والله قدري مركب ما دام يقول هاي أرسنال سنة مغرانا يو نين كواه رسأوف عنان شيء بالقدر يا بالله ليس كلام أرسنال عيارتو كم يدبر كرون فارس نهار كبل لي شكل أنا كم وقضى أرسنال إن عيارتو وذكر إسقارسين كرون فارسكو وحلب أغلب يا waxaan mar hor ku sheegay waxa laga yeeyay kooxda xilciyareedkan markii hore dhaawac ciyaartoy ku soo maqli jirsoo maxaa ku dhaawac ciyaartoy ku soo kisay ciyaar maqli jirtay hadda ciyaartoy ba karoon lagu arkay ba maqli doonta marka ciyaartoy Arsenal kharkood ba positive laga sheegay karoon Faris baa leeyahay soo sidaad ciyaartoy ku ciyaar odgad marka ay UC joogi doona kooxda soo sidaad UC joogi doonaayo madam Madrid aan booskirin xil ciyaareed kale halka uu joogi doona Juventus iyo Barca waxa la sheegay in heshiis ay gaareen oo ay heshiiska gaareen isdhaafsiga ciyaartoy lagu magacaabo Bianchi Arthur Mella la Republica ayaan awrka qoraayo heshiiska waa dhaw yahay baa leeyahay heshiis baarita laga gaaray Mbappe iyo Neymar ciyaartoy bish way soo laatin waxaan rajaynayaa sanadkan in jamlug ay qaadi karaan waa sanadkii ugu fudud jamlug ay bish qaadi karta ama kooxaha kale oo jamlug ku dhiban yahay ama Ronaldo Messi waa noqdaan waa sanadkii ugu sahlan jamlug maxay leey saddex gool aad gaarto jamlug baad ku qaadaysaa maydi kartaa Ahmed Qadaro waan kulay aan ugu midataa sawto ah wareega sideed hal lug baa laga dhigay hal lug bisa laga ciyaaraya waa lug kala baxay kasta hor xataa la ciyaara wareega sideed finalka hal lug waa finalkuna waa hal lug saddex gool aad gaarto jamlug baad ku qaadaysaa kadib bal door baa lagu sinayaa ciyaartoygu bii sanadkan rajo weyn bay leeyeen maanta waxa ku beegnaad maantii sanad ka hor maxamed salax uu ku soo biiray kooxda kubada cagta ee liverpool bay ku beegneedo oo maxamed salax uu ku soo biiray aan rahde yaa laba kooxood oo sidoo maanta ka ay liverpool ku soo biiray kadibna taariikh liverpool ka sameeyay jamlug buu qaaday sidoo kale horyaal baad u qaadaya boqol kulan liverpool u ciyaaray 70 gool buu la gaaray 70 gool buu dhaliyay 24 gool buu caawiyay maxamed wareen caadahay waara ninka taariikh ugu dhaqsiyaha badan liverpool konton gool hore dhaqsi ugu dhaliyay markuu ciyaaray kaliya 69 gool waliga ugu dhaqsiyaha badan liverpool konton gool hore ugu dhaliyay wayan baan ninkan inta kuma eka waliga ugu horeeyay taariikhda premier league ciyaaray ee 38 kulan kulmada la ciyaaro 32 gool ku qaaday goolinta premier league xitaa cidna samayn mid marka laga hadlo premier league marba premier league 4 kulan la ciyaari jiray ka badan laakiin waliga ugu horeeyay 38 kulan premier league la ciyaaro yaa ku qaaday goolinta 32 gool waliga caadi ahayn waxay ku beegantahay maanta kale 1986 markii Diego Armando Maradona uu Ingiriiski iyagoo dhan intuu maray goolka dhaliyay kadibna goolkii gacanta ugu daray Ingiriiska waa nicib Maradona waxa uu leeyahay maanta kale 86 intaan dhacdayo Ingiriisku u ceebaystay Maradona intuu wada maruu ka dhaliyay kadibna gool uu gacanta ugu gacday ila hadda way nicib way ka sheekayaan goolkii gacanta maalintan oo kale ayuu dhashayo Liverpool iyo xalay kulanka Everton wuxuu noqday kulanka loogu daawashada badan yahay taariikhda Premier League. Rekordkii Man City ee United derby Man City ama derby Manchester waa la jiray. Xalay kulanka waxaa daawada lagu leeyahay taageerayaasha ugu badnaa waa daawada 5.5 milyan oo dad baa daawaday. Waxaan waa maariyahan maadaama garoobada la tigrin taageerayaashu waxay ciyaaru ka daawanayaan telefishinada. Kulanka ugu daawashada badnaa Premier League waxaa noqday xalay derbiga ka maadaama kulan muhiim u ahaa Premier League khaliq qad in la qaado. Marka waxa uu leeyahay xalay wuxuu noqday kulanka loogu daawashada badnaa taariikhda Premier League Sky Sports oo ciyaaraha tiriya. waxaan daawaday 5.5 milyan baad daawaday dad ah marka kulanka ugu shacbiyada badan uu noqday taageerayaal kubada cagta taariikhda Premier League islaa ku noqday Arsenal way go'aansatay todobaadkan mustaqbalka ciyaartoygu kala David Luiz Pablo Mari Cedric Suarez iyo Dani Ceballos dhamaan ciyaartoygan heesidooda kooxdu waxay dhacayaan dhamaadka xilciyareedkan buu dhacayaayo waxaan Arsenal ay go'aan ka gaari doontaa in ciyaartoygan ay u sii joogi doonaan in kale Messi Griezmann baa isdagaalay xaaladu waa ka sii daray ayadoo Barcelona laga hayo xaaladana ku xuntahay bay Messi Griezmann isdagaaleen bal weeyo tobarka maanta laba goo isku dagaaleen laakiin ciyaartoygu Barcelona kala celiyay baa leeyahay xaaladu waa ka daray weeyaan ya Messi Griezmann bariyaha isku kuuriyan baa leeyahay xataa Messi habeenkii ay la ciyaareysay kooxda kubada cagta Barcelona baa lagu leeyahay kooxda yar Alaves waxa la arkayay Messi oo kubada hal mar u baasi baa leeyahay ninka la yiraahdo Griezmann marka Messi xataa baas xataa Messi baa lagu leeyahay ninka ka ya baas badan xataa Messi baa lagu leeyahay habeenkii laga nisan raadiyay hal baas buu sii balay marka uu isku kuurayaan garoonka dhexdiisa laakiin Griezmann waa la caynaya laakiin sawtul wacayna ma garanay xilciyareedka 14 gool buu dhaliyay 4 gool uu caawiyay xilciyareedka uu wareeyay wayan saas buu sameeyay laakiin odayga ku kacsano marka odaygu haday isdagaaleen meesha wax ma yaalla waxa kala noqday caawa Arsenal waxay ku biirtay tartanka lagu jiray ciyaartoyga kursawa jersey ku soo biirtay balay Arsenal baa doonaysa kan Arsenal bilaash dadka bilaashay doonayaan lacag laanta lagu helayo wax ka tabar kala ma hayaan laakiin jersey ku soo biirtay balay inay qaadato ciyaartoyga kan oo la sinu ka taga laga yaabo marka waa ka caawiyay ciyaariyaha saabay kolay dadka qaar ee ku furta ku kacsada waxaan leeyahay ya
وحن لا يهي معنا ملك نبا مالينتي سوا مراي وصوه مرا ملك استوي كده عيسى وحكا مر بعيد ما هو مخبر عيسى رير برشلونة حالته تجيا هذا الريال أيا وقع عدل ليجا سببته هذا يصير الله يكون ما دون خلبة يجو أيا تشامبيونز نقول أيا فار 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 كي يجو قرب سيا ووحي لين رير برشلونة حالها بربنا هو لك عيو والله قول كي كواد من كحنا قين مركي وعنق يجري قول كدري شوت كدري مركي لديدي أنا يا فار كان أنا هاي يرادم هبر حلي وقح لي يا بس عدا وح خيرين يا ورنقا عمو سهب يا هدر نتك العبركي قول كي بزيم هدر ما نضل يالي أركو وارا بيرادم ما حفار وقل ليس هذا شخي سوي أنا قا بذي ويعيار تهدي أدر غادو قفرت هاي وقعين أنا قا نبت قليو